السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده وضيال كسوق دبادان مع هيبة أوفيشيال وانيقا ولالكين عمر أوسكار وحاقرب كيف فريسة أتريشي دهنا مرنا ولاشينا نمع هيبة أورتا إن أصحاب تنو حيران وحاي مرور من نسوي بديان جيري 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 السي عصيقات أنا أفلينو مركا مر بدنا كهذلني إن أن جيري أن كين دونو برنامج أو سي خلدن أو أنيقا oo dhankay u soo baxay oo muqaal ahaa oo jeer ku soo xoray ayaa jirtay markaan aanay dib aan daawaday ee mowduuc aan noosan aheynin ee barnaamijka JK ee waxaan jeeri aan sorry jeeri barnaamijka muusan aheynin jeeri ee marka dambe ayaan saxay marka hadda waxa muqaal cusub aan sameeyay arinta jeeri ee jeeri san wada ognahay ee waa qof noo weyn Soomaaliin ee ku weyn tahay oo ah turjumiste oo ahaa turjumiste wuxuu ahaa aad loo jeclay oo haa loo jeclay codkiisa dad badan ee macnaa ku qosol jireen ee ku farxi jireen marka arintan ay naga badatay jeeri ah marka waxa rabna hal ilaa inaan ka dhahno culayska oo markaas meesh ay ka jirto marka culayska jiro waxa markaas nooshay doonta walaasheeda nimaahebe hadaa ma tan taa umar oskar adiga iyo asxaabta nagu xiran baa salaamay dhamaantina horta arin jeeri yar weyn ka hadlo ayaan weyn dhaxay salaam ka hadlay sida aad wada ogtiin jeeri wuxuu noqday walaalkay wada tabliiq marka madama nin tabliiq uu noqday wadaad uu noqday oo iska joojiyay filimaanta waqti horeeta marka ma ila ahan in la heli doono ninka la dhahayo jeeri way alla markiis waa hayaan caadi islaan iyo waxaan waad moogeyay jeeri iyo social media ku dhex dhiga ama dadka codkaaga jecel waxaas bataata ma inuu ka hadlo marbo marka qofka ilaahdu wax ka saaray oo ka tooba keenayna ma fiicno in la daba wado dadku ognahay inay jeeri jecel yihiin ana jecel dadka dhana wada jecel aniga dhana naga qosol siin jiray laakiin maasha Allah meel ka fiican oo ilaahay ugu bedelay sidaas darteed jeeri bataata ma social media inuu soo istaago wax laga filay maaha ama laga sugaayo marka asxaabta jeeri taageerayaashiisa ah oo nagu xiran waxaanu sheegayaa in taas macquul aheyn hindidu waxay dhahnaa mumkin aheyn ma dhici karto marka waa waxaan macquul aheyn laakiin waxaan idiin ballan qaadnay inaan idiin keeni doono dadka soo dalbaday dhabi dadka soo dalbaday liilof dadka soo dalbaday cabdifataax alfagi intaas waa heli karnaa insha allah ciraaq cabdicali hadda kor wuu dhiibay wareysi wuu isiiyey laakiin haddana waa keeni doonaa isagoo barnaamij ila wado intuu soo fadhiisan doono haduu ilaahay ira dadkii qaar waxay yihiin filinka barsaad kan oo waa hadla bush ma umaleynaa in la helayo halkee waa jooga xamar jooga laakiin ma umaleynaa in la helayo laakiin waan isku dayaa waa isku dayaa inaan raadiyo bush anaa barabo bush dad badan ay soo wadiyay xataa dadka codkiisa jecla ku jira aana codkiisa jeclaa marka saas darteed gabar mareen van broch Mari Shibre idin keen doona atriishada mustaqbalka Mariyan qof ay heli karo walaashay iga yar oo maasha Allah gabdhaha oo ardaydeeda kamidka ay waaye laakiin banaanka yaal hadda maasha Allah Mari Shibre wa keen doona gabdhaha aan ugu jecelahay waa gabdhaha yar oo had soo bixeen waxaan hubaba Mariyan iyo waxa ka jira Liilof iyo Dhawi Cabdifataax insha Allah iyo Iraq wa keen doona intaas waqti yar leh Janis Nasiya ajakisna waa weydinaa ajakisna waa keenaya ajakis muskuulkiisa badan laakiin se waa keenaya inshaallah binaa ajakis waa keenaya wixii aan awoodno anaga aanin sameyn karno waa keenayna laakiin jeeri oo kale macquul maahan jeeri horta bataatanba macquul ma jeeri mar dambe soo codsanayna bilis waa buu inkaar aad dadan hal mar laba er walaal jeeri abo laba er wax idaa dadan wax ku leeyahay noodag maxan jiraad hadba dib soo naqay oo bilaaba marka walaalkay meesha ilaah ku barakeeyo anagana ilaah naga soo madoobeeyo ilaah naga toosiyo salaam xaqiis ah ayaan noo soo diray wuxuu dhahay asxaabta ee salaam waa ni salaam oo yaa wuu ni soo salaamay dadka intaa heer jiray waa jeclahay oo dhahay dadka codkayga jecel waa jeclahay leeyu salaama laakiin aniga waxa shaqo kuma leeyahay bataatan mana soo istaagi kariyo dhah mana suurtagalna ma hadda idinka isweydiyo marka aad u maasantiin waqtiga aad noogu bixisay inaad na daawatid aad u maasantahay fadlan haddaad hadda ku cusubtahay channel-keena nimaca hebe official subscribe no saaro gambalalkana furo teeda kale hana ka ilaawin share gareysid waa meesha muhiimad koowaad waa subscribe muhiimad lamaadna waa share ta
aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad subscribe saartay, haddaad share gareysay ama like saartay ama comment aad kusoo bixisay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Channelkan labaad NH Production hamoogaanina asagana sidoo kale barnaamijkiisa waxa waa heesaa hindi af soomaaliya, inaan meesha isoo bandhigno heesa hindi af soomaali iyo waxyaabo kale oo markaasi oo ku xiisa geli doono. YouTube kale saddexaadna waa leenahay, maxaa dhacay kaaga? Maya Omar Oscar Official. Omar Oscar Official ma anaga leh noo soo yaacay Blue Star Media ma anaga maqno iyadana marka anaga leh waaye. Marka waxaan leenahay soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtiin, dadkan ugu xiran mar walba waxaan tixgelinaynaa codkiina, mar walba waxaan tixgelinaynaa maxaa la dhahay Umar diin iyo cusigiina ayaan tixgeli doonaa. Marka waxyaalo badan oo soo dad badan ana weydiiyey, bal challenge sameeye, wax samee, insha Allah challenge waa soo wadnaa. Waxyaalo badan inkastoo mashquul uu jiro, nimco shaqeynayso oo shaqo badan u taalo, kulli waa sameyn doonaa. Xitaa haddii shaqeynaysa anaa sameyn doonaa, Umar sameyn doono anaga naftirkayga marka isoo la ii waco waa iman doonaa insha Allah haduu Ilaahay yiraa. Waxaan kaloo markasta ku dadaali doonaa in aan codsigeena idinka idinka qanacina, maadaama aad garabkeena taagatiin 24 saac. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo gabla aad iigu dhadhow oo Facebook friends igula ah oo aan jeclaa walaahi Ilaahay dartiisa ku jeclaa, iyagana sidoo kale jecel. Iska cadeey nasteexo iska cadeey aniga waa arkaa gabla aad inoogu sheer gareysaa iska aad iyo aad u mahadsan tahay sheer. Wax badan ay dadka u dhigtaa barnaamijyada aniga aan soo dhigo, waa qofta kaliya oo aan dhigi karo maanta wallaahi. Meel weyn ay iga taala, macaan sabu ku ilowsane halkan. Waxaan soo fariista inaan adiga ku mahad celiyo nasteexo sidoo kaleete nasteexo Cabdi saaxiibtay Ethiopia joogto walaashay iga yar, ayadana sidoo kale aad inoogu sheer gareysaa. Dadka sida qaaska anoogu sheer gareeyo noogu dhow waa arkaa, xataa sabri hadaa soo dhigo iska aad u sheer gareysaa. Gabar kaloo Amrita Allaahay Amrita ina Cabdi iyadana sidoo kale gabdheega qaaliga ah, waxaan idin leeyahay I love you all. Waa idin jeclahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo idin sheegayaa in aan anaga soo abaabulnay barnaamij la dhaho fanis nimcihii mu aha barnaamijmartida microfonka may kii kale aaway oo dadka anaga jecel oo imaanayeen soo booqan nimcihii koona horuno aha. Haddana dadka soo booqo wixii fanis ah way soo booqanaysaa insha Allah, soo booqan doonaa haduu Ilaahay keeno. Barnaamijkan waa bilaabeynaa isbuuc, waxaana ku wareysan doonaa dad badan, ayagana wayna wareysanayaan, waxay jecel yihiin inay weydiinayaan dad badan. Waxaa jira Cumar dhahay nimco aniga haddaa ku qaban lahaa su'aalo badan aan ku weydiin lahaa, waa ku wareysan lahaa nimco si fiican maanoo lagu wareysto, fa'aad si fiican maanoo lagu wareysto. Barnaamij saasni qas aanay samaynayaa oo inta qofka adinka aad soo wacdiin aa wareysanaysiin anagoo kale ay soo wacaysiin waqtigaan la siinaa, ma fahantay? Waxaad iweydiinaysiin wax alla waxaad jeceshiin markaas. Insha Allah bidnaanki barnaamijkan isbuuc dambe bilaabeynaa si brooba ayaan u bilaabeynaa. Dad oo markaasi Facebook ku xiran oo nimco Hebe oo ku xiranaa jirto iyo anagana igu xiran dadkaasa marka aan ku brooweynaynaa. Waxaa kaloo jira Cumar dad badan oo Facebook friends igale oo dhahayaan barnaamijyada awoodiin waa ka qayb galeena. Dadka Facebook friends igale oo barnaamijyadeen rabaan inay ka qayb galaan waa soo dhaweynaynaa wiilal iyo gabdhaba, waa nagala qayb gali kartiin any time waqtiga aad u baahantiin waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad iyo aad mahadsan tahay daawade YouTube-ka aad daawanaysaan. Waa nimco Hebe Official, waa aniga iyo nimca iyo Umar Oscar. Anigu is sheegay Umar Oscar aad iyo aad u mahadsantiin.